داوديال وحا وير لو قاداي هويغيسا مغول كو دغنا اوداغي لافتينا غان غابون هولا يالي دادا كلي ودا كان غامبي ما كسو جيدا موغي نين اورامو نكاس كلي يو اها غولكا شاو ايو دغنا فان خايما كان بخين دونا وير كان لو قاداي نكاس يغول بدلك او كبداري موسى سودي يرحو سيلفس مانتا ولا ديري غاري ولي غان قاد غدها بارلمانكا ايو مانتا كبداري غروي ما كاسوناي اودن اوغين halkaas eedeen baa loo soo jeediyay xasan shaah maxmuud iyadoo sidoo kale xubada sharci jamaha ay xal soo daayeen isaga oo ahay badaal oo dastuurka ku saabsan uu kaga hadlay hadalkii madaxweynaha iyo wax laga soo qaadan karo iyada lafteedana waan dul isaga doon hadii bay raado muqaalkan la wadaaga saaxiibade waxaad ogeedeen mar baxda soo baxay oday dhiraado laftina gaa hadda markii qof qorma ka hor imaado saaratan laftina gaa baandi ما رفعها سنين كلي لكن كنا نبتليتها لما نسرع عليه وقال نمتها لكن لفتنا جاء يقول عم حي وقبون هلا يلي هذا نكاس بس شيء إن هو يبيصور هو خالي يقول يسوي دجرة جوها جول كشوا جول جول أرمية شوا ما كي وير كاس لو قاضي يقول يسي هو شيء إن له إن له درب لكن يقول يسي لو يسي بيرلقو ما كي يسي لقو واي يسوي هو شيء حتى هو ورقد أو وارن لص وشري يسي شري إن وير كان هو خالي BBC ده قبته أفك أرمادا يوم ترى يوم كل بحجي ورئيس تجا وحياة بام مكان حلا لكن بولس كأول ورئيس ودجان كإجلاف تهدا من هذا محمد سوفي وحوش شعبي إن أنا تاسع إذا واحد بكي تجين إذا مركزنا أضيع من جبون هلا أما لفت النجاة هو ودجان أبتي س إن ده بدم لقدري ما نو دور شر إذا مركزنا إستجا يروح ودوبه بولس هو سمينه بارتان بعد تان كاسنا واحد يبعتها هي سكوك جيسن ورقد محكمة لنا أي قوتين إن يكون هاس إلى جرام ساعة تود أبنها هيبة بكر قضية من فرق جيس أي ماندون لاي جولك أرمية هي قريبة أحمر هذا أرسام كل جت تبغى أنت غير الأولى لسه قضية عندنا جمعة هنا لها بدو ما مظلين هاي بحث ما مظلين هاي إلك ما مظلين هاي ورنتي ما يكون نرادوا معه مركب لكن متجري ذا ما سمار إيرلا ينقصوا قطوة كان يوربي صدر المركب raasanayay maramarsiyo meel ma tanay u yimaado yuug ma qaro yuug haday odaygan wuxuu sheegay asaga in war loo qaaday alaab qaali ah oo aabihi uga dhintay kulli masxir buu marna qaano in laga qaatay oo booliska ka qaatay inkastoo booliska ay peeniye arinta ayada dil in loo qorsheeyay oo la dilay hadaba odaygan waxa loo dilayaa qorshahan Itoobiya ku qabsanaysay geyga Soomaalida gaar ahaan gobolada Waqooyi qorshe muddo dheer degana buu ahaa laba nin baan u tagnaa fashilay labadaas ninna xilka kala qaadan ka soo da xilka meelka loo dilay sidii loo dibay laakiin xilku waa laga qaaday ninna waa lafti magac marba baa doona sidii dirii qoronta ibid waa Edward oo door sheer ma tagana xalay riskaas ma tagana fashilay inkastoo la xisbdo kala loo dibay laakiin jagadii uu hayay oo dhanka abiga ay dhawaa waa laga qaaday ninka kana waa lafti magac waxaa badan oo Itoobiya qarinaysay iyo banana keenay waayo Itoobiya dad badan qoroma ah oo soo qaxay oo gobolada Waqooyi iyo Koonfurta la joogo yaa jiray markaas waxaa lagu talagalay in la Soomaaliyeeyo ee halkaas ay joogan muddo dheer kadib markii la qabsadaana hadhow lagu doodo inay Soomaali yihiin ee dadka kula yihiin laakiin odayga waa ka soo qortay uu degdegay oo wuxuu sheegay in dhulkan Soomaaliyeed inay iyaga ay deganaan jireen oo ay iyaga yihiin البروشي اللي بوصاص والميرا بدن مكوطرين ما هي برالا ما هي إيه ما هو هنسكون ما تقرأ هي درب بين سكون ما هي برا ما درب يو إساع درب هي هوية درب هي واحد من درب إدارة درب يعني هل كان سكون كذا يمر وهي ما تسمع وعي سمعنا ويقل ويدي ويكده دني ويدي ما كده دول سمعنا أي كوبا يصير ده ده وما كده سمعنا صوت حري يتبع وحي وقت ما كده نك وحد كده مبيبة لفت النجاة إنه بيهيل كبون هلا إذا ما كان اسمه نك أسرع دي مسك خبطة سير ما كدير كان نك أنت ما بتضيع ده يتوب يصير ولا يغنى ما رح دي فرق سواء قشو خاصة ما ترى بخارجين كم دينيسو ما ليت أصلا كذي ما أنا ما كلفت إن نك يوير لك الوقا بروح بارلمانك ما أنت راح كده عي دول دول سو اعتبري تستورك نك ها موسى سودي يلحو وذكرنا الساعة نك ما كنا صار هذا القاعدة كنت بقول جرنا يا وكان يكون حي يكون استيسي إن لقي قانا ويا نكاس ما أنت نكلا وقان قاد قاري وبرام كتير سن
markii ninkaas oo ka tirsanaa golaha ee muuha ee dastuurka hadda waxa saaray golaha wakiilada laakiin dastuurka waxa saaray inuu eedeen soo jeediyay ee markaasna uu ka hor imaaday ee Muuse Suuri oo leeyahay adiga maadaama aad golaha dastuurka ku jirto sidee batana arifnayda aad dood u keen kartaa odayga markii gacan qaad baan qana gaaray inkastoo wariyteysa ku dhicin gacanta uu ka yar fogaa laakiin waxa weeye aadan mudoba dhaxgalay oo xaaladda dajiyay oo buuq baa ka dhacay ee odaygu aad buu xaqiiqad maanta odaygu wuxuu leeyahay aniga oo halkan leh unu kaale seeba ma qaran dib u hanjiri kara dood baa ka batan ayaa ka taagan waxa dhiga kartaa bari in ma taalay oo ee bishikiyaasi la imaado xarunta baarlamaanka iyo baa ta batan odayga sidoo ku faana ee markasta uu soo noqdana horta odayga ma wajahay runta horta sheega asaga ma minna xama halka uu haysta uu degan yahay xoog buu haystaa uu sheegay aniga wuxuu dhiginay halka ku degan muqdisho unu kaale halkaan aan iskala ko eedan ma ku jooga oo ku haysta waa baro musamaha cidiina u tagay waxaan leeyahay waxba idin ma qabanayo halay doorto waad ogay hadduu kusoo dooranayo to yiri aya turkay wixii wax idin qabanay mana laakiin xasaarada isiiya ana isku ilaalinay halkaas ma qanay aan hal iska joogi waa la sii ed nasta ma qanay ka dhashay waa ku ilaalinay meesha ma qanay say u joogo dadka qaar ma qanay u diidinahayeen wayan la la lahayeen laakiin ninkaas ehelkiisa ma qanay buuntaday oo siiya xasaarada inta lay inuu ereyha baroonka dhaxdhito garowe waxa ka soconayo horta madaxdi ugu badnayd baan kaamta qalaya ku sugan ee madaxdan horta intooda badan horta waa xildhibaano shariif waa xildhibaan ee farmaajo waa xildhibaan marka la soo tagay madaxweynimadooda ee muxuu ahaa xildhibaanada ka meesha tagay halkaas maanta waa isku tagay duxa oo hadlay wuxuu sheegay in madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud in uu maagan yahay in dalka uu ku qabsado afgembi wax cadwe waa dastuurka uu bedelanaya taanta dastuurka mootaay qabi qoraal la ministry isku ogaa oo 4x4 ma aha waa dastuur kale oo cusub oo hadda la doonayo in la marsado wey marka dastuurkan uu madaxweynaha asaga wax aqlinaya kaliya in wuxuu afgembi uu dalka ku qabsado isaga dad wax aqlinayana u keensado oo la keeno si dadkii gacaanka 25 kuwa lamid yaa horta yaa la doonaya way ka hor imaadeen dad badan bay ku leeyihiin dadka halkaa tagay saameyn ma lahaan karaan madaxweynaha wax kama qaadi karaan war ummadan waxa weeye caalam baa xukumo soomaaliya caalamkaas arkaysaanna waxay qiimeeyaan yaa wax tabanaya wax tabasha hadday imaata adiga hadda halkaa istaagto wax tabato waa lagu qanciyo wey laakiin markaa wax tabato hadda istaagto waa lagaa soconaya ma dhici karto suurtagal lama taarag maaha hadda meesha iyada ah waxaa ku sugan hay-adaha kala duwan ee caalamka laftooda halkaasay joogaan weli dad soomaaliya u joogo oo turjumaane ah oo wax kasta oo waxayna qorayo statement soo saarayaan kadib u gudbinaya marka iyagana kaasay falanqaynta ku sameynayaan marka wax xasan uu xoog iskaga marsan karo xitaa haddii uu marsan xataa si hirgeli kara ma taalana farmaajo muxuu sameeyey wasan oo kumilgaar uu ku darsado ma socoto ma socdo xasan xataa haduu dhammaystira xitaa maka soconayso kama soconayso marka iyada lafteeda halkaas dhibaataa ka taagan madaxweynaha waa arkaysa kuleelka iyo cadaadiska ka haysta caalamka khudbadda istimaaca waxaa la soo daayay 45 darbina oo 38 ka mid ah ugaani dastuurka iyo matanaya ahayd aad buu matanaya u calaacalay aad waxaa badan uga hadlay sida loogu baahan yahay dastuurka in la dhammaystiro iyo waxyaala badan matanaya ka hadlay iyo waxa ka hortaagan laakiin dee wadadii la rabay wadaan ahayn iyo matanaya madaxweynaha uu qaaday sida lagu eedeynayo oo eeda ay soo saarayaan dadkaas hadda matanaya garow isugu tagay aan la dhihi karin maanta mataa daarood keliya iyo halkaa mataa yaa tagay oo dir iyo daarood iyo haweey deer iyo rafle iyo jararweyne iyo cid walbaba halkaa way tageen waa la wada joogaa marka wixii ka soo baxan insha allah waa arki doonaa laakiin meesha ayada waxaa ka taagan kacdoon siyaasadeed aad u xoogan yaa ka taagan waa maasin hindaan wadayaal barnaamijkeena dambe waxaan ku falanqayn doonaa xaaladaha etoobiya iyo weliba ee maraykanka oo saldhig weydiisay dowladda soomaaliya si oo arigto barbaran